وبقولها لكم إذا تاجريت شكل دوين كوها كعيار يجرون كان عبد الله يتابع في مجلة الفقراء كوحدة دولة دوسة يكوحدة وزارة المالية ده وهاف كده بيه تضع دو ترى بدن وصوغ اللي جودها جرونكا يا بوهي بوبا حلقة ده وده جرونكا يا وكل دوا غايا رجيو يا هالكل جيا كوت تاجري عن كوحه ده إسلام كان أوسع دالنا يا إني جوش الرعدو هالكل وا عن تربوكا يدك كده وده جرونكا عبد الله ستاديوم وهالكل نجي سويق يا يرتد على كعيار يعني وها هالكل كل دوا غايا erayo iyo suuxan kala duwan boqolaal taageerayaasha oo ila tan iyo galabta ku soo qulqulayay garoonkan taageerayaasha ugu badan ayaa ka socda dawladda hoose ee magaalada Berbera oo la ciyaareysa kooxda wasaaradda maaliyadda oo ah ciyaartii labaad ee ciyaartii aan ilaahdu ugu dambeeyay ama waa hal ciyaar ka dambeeyay wareegga 16aad ee horyaalka horyaalada dalka oo galaya wareegga 8aad dhamaadka bal qaar kamid taageerayaasha oo ku sugan garoonka Cabdalla Stadium ee Berbera ayaa dareenkooda waydiin doona تتكلم محمد ما أنت واحد يمين عيارتك صعوتة عبد الاستاديو واحد تاجر سنة كل واحد دورة دوسة إن شاء الله حرتشيني يعني يقول سوت إنك صدت كان تاجر بدن كاي كلام با لكن حرتشيني يا إدك من الصباح إن شاء الله تعالى لا خسر حد الله يرحمه تقول بحرتشيني أنا بدي أبغى بحر ذي هذا ما بحر ذي وسوم مالي لاري لكن بربرا نقول شو حرتشيني أنا آه إن شاء الله نكرر شد كنسل شد قبل كساحل إن شاء الله واحد رجني يقول من قاعد رجني دولة دوسة وهاي مكا لحد لبعض لح اسمه مر خاره أنا واحد نسلا مالية ده أي هذا في عيال لكن عيد بالقلي مر كان إن شاء الله واحد رجني سيب وقتي كل ريكورد من قناة سايا بالبرنا إن شاء الله يقول سنسا أنا كان ما أنت دور كوني من الحلي يا رجل ما ضبع تستان رجل ببرا والله يا سايا قول يا قبلي ما الله واجب جب قوش حقنا وينك يا رنتي والله ما أنت برينك waxaad arkaysaan waxa ay maanta xamaasada ay leedahay iyo lambarka aadka u badan ee ka soo qayb galay ee tarbuunka runtii ee ciyaari hore markay dib ugu noqonay dib jaalalino wali lambar inta leego kama soo qayb galay waxaan tilmaamaysaa yacni kooxda dawladda hoose oo matalaysa gobolkii oo runtii ah kooxda ugu awooda badan gobolka waxaan u rajaynayaa maadaama oo imika saacadii ugu dambeysay ku jirto ciyaartuna ay barbaro marayso inay maanta badin doonto insha Allah magacaygu waa Astaraan Saciid waxaan kamid ahay tarbuunka daawanaya maanta ciyaarta ka socota Cabdi Ilaahi Stadium in waxaan taageersanahay kooxda dawladda hoose waxaan u rajaynayaa guul waanan hubnaa inaan guuleysano maanta qadarta Rabbi mooye in dadaalkayga la imaan insha Allah Cumar anoo ku hadlaya afkareer Berbera waxaan maanta xamaasadiida lama koobi karo waa dawladda hoose ee Berbera waxaan idin leeyahay guul ninkii dhex jira dheedheelku ma ahe dalalka xusuusna waa dhilmiin waxaan leeyahay hargeysa waxaad ka barteen guule waa laydka qaadi doonaa afka kawaadna ficil baana ku darnaa Berbera waa guul maanta koobka ayay u diyaar garoobaysaa magacayguna waa Cabdi Shiinaade gobolka Saaxil waa guul kooxda dawladda hoose ee Berbera guul baan halkan uga rajaynayaa kooxda hoose ee dawladda Berbera sanadkan insha Allah waxaan u rajaynayaa inay koobka magaalada ku hadho insha Allah dadkii dalku waa girin aan kelin madaxay ma garatay marka anigu guul baan rajaynayaa xagga ay xaqda rabaniyo Berbera dawladda hoose waxaan rajaynayaa guul baan u rajaynayaa inay Berbera badiso adiga TV-ga qarankana wad maasin tihi waxaan rajaynayaa guul baan u rajaynayaa kooxda Berbera iyo dawladdayda hooseba aad baan idin wada salaamayaa dhamaantiinba dawladda hoose waxaan rajaynayaa inay guuleystaan Berberina Muqtar iyo telefishinka qaranka aad baad salaamantihiin magacaygu waa Muuse Cumar Jaamac waxaan halkan maanta u imiday inaan taageero kooxda dawladda hoose aad iyo aad baan u muujinay ciyaar aan aad ugu mawsuudnay dhammaan reer Berbera iyo dadku aad ugu mawsuudnay waxaan rajaynayaa inamada maanta wasaaradda maaliyadda ku ciyaaray hargeysa ka imiday baska saarna insha Allah bidnillaahi kariim yaa ku shaakhir Cabdi Ilaahi magacaygu maanta ciyaar adag ciyaar culus culus baa ka dhacaysa garoonka ilaa imika waa 0-0 anagu waxaan wadanaa kooxda dawladda hoose ee Berbera insha Allah waxaan rajaynayaa guul weyn maanta waxaan ka soo qayb galay garoonka ciyaaraha Cabdi Ilaahi Stadium ay ku ciyaarayaan labada kooxda dawladda hoose iyo maaliyadda anigoo ka mid ah shaqaalaha maaliyadda hadana waxaan taageersanahay dawladda hoose oo ka socda dee Berbera anigoo ku hadlaya shanta xaafadood gudoomiyaasha afkoodii waxaan leeyahay Berbera maanta ha guuleysato waayo dee koobka aynu doonayna ha waa degmadii lagu qabtay ee wax marti gelisay koobka inaanu qaadnana waa lagama maarmaan saaxiibayaal suxufi muqtaar xariir iyo telefishinka qaranka baad baan u salaamayaa magacaygu waa cabdisamaad axmed bixi waxaan maanta taageersanahay kooxda dawladda hoose degmada Berbera oo taariikh weyn ku leh magaalada Berbera ilaa 1949 kii soo jirtay ciyaartooy fara badan oo degmada Berbera soo maraynaya kasoo ciyaareen
maanta waxaan rajaynaynaa ciyaartoyda sii wada ee ka sii ciyaaraya kooxdiina guul soo hooyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aygu marka waad Mukhtaar iyo telefishinka qaranka aad baad idin salaamay. Maanta ciyaarad xamaasadeeda wata ka socota gobolkii Berbera Cabdalla Stadium. Semifinalkiiba ciyaarka macaama maanta socota dowladda hoose ee Berbera iyo waxaa wada ciyaaraya wasaaradda maaliyadda Hargeysa, halkaasoo labada dhigood aanay isdhaafayno ciyaar xamaasad leh ka socoto. gobolkayga Berberana waxaan rajaynayaa guul insha Allah billahi kariim. Aad baad salaamantii dhamaan. Sheego iyo taagarsan tahay. Soomaali. Soomaali oo dhabay yar isaga taagarsan tahay. Dowladda hoose. Ha. Halka baad timaanta? Ha. Haye. Oo faraxsan tahay? Ha. Aad baad maasan tahay.